Hit it, don't wake it. Annaga oo dowladaha runtii gacan baan siinaynaa waxa weeyaan inaanu dadka u sheegno oo ku celcelino inay dhuxushaasi tahay dhuxul adduunyada laga isticmaalo imaka geedka garan waaga aynu la rafanayno runtii kaasi oo kaliya ayaa maanta ku filan inuu dhuxul kala soo baxno dhuxul qiimo leh oo tii ka jaban oo aan qiiq lahayn oo shaqo abuur leh bulshada ahaana waxina taraayo marka waxaanu leenahay anagu ka wasaarad ahaan garabkiina aan taaganahay waa idin la shaqeynayna waa idin la suuqeynayna dadbi siyo bariyahan adigoo dhuxul doonaya kuma aragay maxaa jira oo miyaan adigu inay jirto dhuxul tayaysan oo laga sameeyay geedka garawaaga oo ay ku sameysay shirkada kaydow qiiq iyo xashiish toona male haddaad dambaska ayaa ku aragto hamoodinay bastay adiga u bogiyay hooyo saddexda midna qaado waxay ku karnayaan dherigoo dhan halkeen ka helaa waad garaacaysaa iyagaaba kuu keenaya gurigaaga kuu keenaya lambarkoodana waa ku siinayaaba